maamulka jaamacadda Gulis ee magaalada Berbera ayaa munaasabada casuumada jaamacadda Gulis ugu sameeyay 12 dhalinyaro oo kamid ah kootoki dhalinyarada ah ee ku guuleystay imtixaanadkii hay'adda shaqaalaha dawladdu ay ka qaaday dhalinyarada Berbera ee kamid noqonaya shaqaalaha dawladda. Gudoomiyaha jaamacadda Gulis ee magaalada Berbera Engineer Nasir Haaji Cali Shir waxa uu ka waramay taariikhda jaamacadda Gulis ay ku leedahay magaalada Berbera. Runtii waa maalin farxadeed, waa maalin aan doonayno in aan idinla qaybsano farxadii aad heshaan hadaatiin gaar ahaan ardaydii ku guuleystay kamid noqotay 10 arday ee gobolka u soo baxay oo ka dhex muuqatay 300 oo arday oo kala jaad ahaa oo weli qaarkood gobollo kale ay nooga yimaadeen oo inta imtixaanka u fariisan u soo baxdeen runtii oo sharafta iyo karaamadii jaamacadna ay kor u qaadeen. Annaguna waxaanu garanay inaannu idin xurmeyno, idin sharafno oo munaasabadan gaarka idin sameyno. Waxaan in yar doonayaa inaan dib u yar milicso taariikhda Gulis Berbera. Waxaa la aasaasay 2010. Waxaa ka baxay 6 batch baa ka baxay. 6 batch tuuladu waxay gaarayaan ilaa 400 arday. Baajkii 7-aad insha Allah ta'ala waxay aan qalinjibin doonaa bishan January ee socota 3-keeda bilahi ta'ala. Raanti madal gudoomiye jaamacaddu qayb weyn bay ku leedahay horukaci iyo isbeddelkii gobolka Saxal 2010. Haddaad arki lahayd magaalada Berbera wax ka sii socday mooyeen, wax ku soo socday may jirin waqtiga. Hay'adda shaqaalaha dawladdu ardaydaas oo tiradoodu dhanayd 12 arday ayaan halkan ardaydaas gudoonsiin doonaa shahaadooyin ay jaamacaddu ugu soo talagashay ama shahaadeeyeen maxayda ayaan abaalmarino hadiyado loo soo xiray. Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saaxil Xasan Maxamed Guuleed iyo maamulaha shirkadda Dahabshiil ee gobolka Saaxil Salaabaan Cabdullaahi Cadib oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay u hambaliyeen jaamacadda Gulis iyo ardaydan ay ka heleen. Tegin eex, ku tegin maamuus kale ee ku tegay sidii loo baahnaa. Guud ahaana ardaygu markuu waxbaranayo wuxuu wax u bartaa waxa weeyaan inuu dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisaba ku anfaco, shakhsiyadiisana ku anfaco. Waxay ka mid tahay tiirarka ardaygu wax u barto tiirkan maanta uu ku helay shaqada. Ka wasaarad ahaana aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa ardayda iyo maamulka jaamacadda Gulisba. Taa kumaydaan imaanin reernimo, kumaydaan imaanin sawaalin, kumaydaan imaanin sawo-samayn. Ma jirto nin inta la kaxeeyey lagu geeyay shaqada in cid lagala hadlo. Waxa ku timaadeen waa aqoontiinii iyo nasiibka iyo qadarka oo iswaafaqay. Runtii aad baan ugu hambalyeynayaa Professor Nasir iyo ardaydiisa. Xogeyaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid, gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo iyaguna gunaanadkii munaasabadaasi ka hadlay waxay si isku mid ugu hambalyeeyeen guud ahaan kotokii dhalinyarada ah ee ku guuleystay boosaskaasi shaqaalaha dowladda ee ka banaanaaday gobolka Saaxil, iyagoo si gaarana maamulka jaamacadda Gulis iyo 12 xubnood ay ka heleen ugu hambalyeeyey. Maamulka dowladda hoose aad bay farxad weyn noogu tahay inaanu ka soo qayb galno hambalyadan iyo ducadan iyo sagootintan ardayda maxay ahayd ay jaamacaddu u sameysay. Waa dhiirigelin aad u weyn. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle, mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa jaamacadda Gulis iyo hormoodkooda oo kow ka yahay xildhibaanku xildhibaan Nasir oo runtii ay taariikh ugu filan tahay jaamacadda. Marka intaasoo dafcadood oo kasoo qalinjibisay iyo inta meelood ay ka shaqeynayaan iyo mas-uuliyadda ay qarankan u hayaan marka laga yimaado, waxaa taariikh ugu filan inay tahay jaamacaddii ugu horreysay ee gobolka Saaxil laga furo. Ee loo sameynayo dhalinyaradii ka baxday jaamacaddan Gulis campuska Berbera. Jaamacadda Gulis baan sideedaba dalka waxay ku leedahay qiimo weyn bay ku leedahay, waayo markaad u eegto dadka maanta shaqeeya meel kasta waxaad moodaa inay Gulis tahay dadka ugu badan ee jaamacadaha dalka ka soo baxay, kuwa xafiisyada wada joogaar geysada tagta inta badan. Marka laga soo qaado beri dhexdii ahayd baan eegno injineer kasta ay soo maraa xun baa mid ka soo baxa Gulis. Si waxay ka mid noqotay marka Gulis inay ka qayb qaadatay dhismihii dalka aqoon iyo maxaanku idhaahdaa iyo wax soo saar labadaba. Mar labaad waxay Gulis ku guuleysatay inay gobolka Saaxil iyadana ka dhisto jaamacadda faraciyeedii ay halkan keento oo ay soo saarto dhalinyar aqoon leh oo gobolkii Saaxil oo marka hore aqoonta loo doonayay meel kale
ay tiraahdo halkiinan aamina dhalinyaradii meel kale ha tagin ee aqoonta aqalkooda ay ugu keentay. Gabagabadii waxaa maamulka gobolka iyo maamulka jaamacaddu guddoonsiiyeen hadyadihii jaamacaddu u soo diyaarisay 12 dhalinyarada ah ee ka mid ah kutakii guuleystay ee ka soo baxay jaamacadda Goris. Mubaarak Nirig, Star TV.